waxaan u yeedhi doonaa waqtigo inagu yar awgeed aan rabaa inuu aad u soo degdego khabiir muwaadin ah aqoon durugsan u leh nashqadaynta magaalooyinka mudane injineer maxamuud geedi madaxweyne madaxdiina kale sharafta leh marti sharafta dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan hambalyo u dirayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa ugu horeyn wasaaraddeena howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo qiimo leh in badan waday annagu goor dambe noo yeedheen oo kale qayb galay intii u dambaysay laakiin hawl badan bay qateen waanay ku mahadsan yihiin in yar unbaan anugu ka hadlayaa maanta waxaan isweydiinaynaa maxaynu u samaysanaa master blank master blanka maxaynu u samaysanaa laba arrimood unbaan ku soo koobaya faa'iidada master blanku waa laba arrimood baan kusoo koobaya toore waxa weeyaan magaalooyinka marka master blank loo samaynayo waxaa loo samaynaya waxa weeyaan dadka meela maraan yeelato sidaa u kala soconaadaan oo magaalada dadka ku nool number one magaaladoodaasa noqoto magaalo ay ku noolaan karaan oo nolol fiican ku noolaan karo inay ku faraxsan yihiin waxaa kaloo taa raacsan waxa weeyaan magaalada waa inay kala soconaato sida magaalada magaalahaagsan u noqoto waa inay kala soconaato magaalada dhismayaasheeda iyo qaybeynteeda oo zoning wax la yidhaa loo sameeyo zoninki muxuu ina farayaa zoninki waxa weeyaan waan magaalada aanu kala saarno bal horta warshadaha iyo dadku halka galaan magaalada bartankeeda ay dadku galaan ee magaalada jigjiga yaroo kale imika gurigeyga agtiisa waxa ku yaalla warshad layidh baa ku yaallay oo mansoor dheelka layidhaa uu leeyahay dee kama seexan karaysid habeenkii waxyaabaha ugu yaryar inu samaysan karaa wax weya horta inaynu zoonin magaalada u samaysanno oo inuu warshadaha iyo waxyaaba kal kala saaro talabaad ee magaalada ugu muhiimsan ee loo sameeyaa waxa weyaan magaaladu inay noqoto magaalo horta qeyrkeed la tartanto oo waxa la yidhahda tourism adduunku wuxuu u tartamaa imika tourism dollars baa loo tartamaa magaalo waliba waxay rabtaa magaalada kale inay dadka adduunka maraya ee lacagta sitaa ay soo jiidato oo ay yeelato wax loogu yimaado oo lagu yaqaano waad wada garanaysaan oo waxba idinka sheekeen maayo magaalada baareys oo kale bir baa laga taagay magaalada bartankeeda la yidhaha Eiffel Tower adduunka oo dhan birtaas u yimaada oo lacagta ka soo gashaa adyaabaysaa magaalada Los Angeles la yidhaha ku noolaan jiray Hollywood baa ku taalaa adduunka oo dhan wax u yimaadaan Hollywood baa u yimaadaan magaalada imika Dubai inuu arag in lacagta la geliyo waxaasoo lacaga waxaa loo geliyaa magaalada saxaraha ku taalaa waxay xataa ka sameeyeen meel barafa oo scale lagu sameeyo waxaasna wax kale maaha lacagta adduunka maraysa ee tourism dollars la yidhaahdo ayaa loo tartamaya lacagta maxaa looga baahan yahay oo in weliba inagu gaar ahaan u baahannahay waxa weeyaan employment baynu u baahannahay shaqo abuurid baynu u baahannahay haddaynu magaaladeenna magaalooyinkeena waaweyn Hargeysa ka mid tahay caasimadu ka mid tahay haddaynu ka dhigno magaalo loo iman karo tourism loogu iman karo oo lacag naga soo gasho dhallinyaradeenna faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee bilaa shaqada ayaa shaqooyin ka helaya marka labada arrimood aynu isla helo ayaan u qabaa oo magaalooyinkeenu aynu ka dhigno magaalooyin dadka ku noolay ay facilitieskii ka heli karaan oo imika magaaladeena Hargeysa aynu arkaynaayo dadku meel ay maraan ma jiro kambeyn baan ku jiraa inuu bari dhaweyto in badan baan ka hadlay war wadooyinka bal magaalada wax kale intaynaan samayn aynu magaalooyinka dadkeenu meelay maraan ha helaan baabuurta iyo dadka aynu kala saarno taa haddaynu helo iyo haddaynu tourism dollarska wax ka helo oo inu shaqaalo u samayno dhallinyaradeenna waxbay naga xumaan maayaan laakiin wasiir waan ku hambalyeenayaa meel fican waxidi marayaan aad baad mahadsantihiin madaxweyne wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu